asalaam ulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janaalkeena qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena wararkan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a mooshin culus oo laga abaabulayo magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo mas-uulka lala damacsan yahay mooshinkaasi oo si hoose loo ogaaday caliyare cali iyo xubno kale oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo xilka xayuubin lagu sameeyey iyo caliyare oo si lama filaana arrintaasi uga hadlay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku hoyday magaalada beledweyne iyo al-shabaab oo qabsaday meel sidaa aan oga fogeen magaaladaasi beledweyne ciidamada maxawiisleyda waxay weerareen deegaan ay ku sugnaayeen ururka al-shabaab iyo warar kale oo soomaalida la xiriira ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena naguu soo biir sabskrybe dheh gambaleelka furu lyke share iyo qeybta kommentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga layke dheh muuqaalka garuubyada whatsappka iyo facebooka inaad ku sii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay koob iyo labaatanka bisha nofembar sanadka labada kun iyo labaiyo labaatanka waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay guuxa mooshin culus oo ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho mooshinkan ayaa la aaminsan yahay in lala damacsan yahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre waxaana ku xigi doono mooshin kale oo isna laga keeni doono guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe wararku waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanad sacadiya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay damacsan tahay in isbeddel ay ku samayso guud ahaanba hoggaanka dalka islamarkaana waxay u aragtaa aadan madoobe iyo xamse cabdi barre in dalkan wax faa'iidaha aysan u haynin arrintan waxaa gadaal ka riixaya qaar ka mida dowladdo iska dhigaya in saaxiibo ay leyihiin xasan sheekh maxamuud dowladda uu hogaamiyo waxaana tani loo arkaa inay tahay in xilligan qalalaasi siyaasadeed soomaaliya ay geli karto guuxa mooshinkan aad baa loo hadalhayay dhowaanahan hase haatee waxaa la filayay in dib ay uga laabatay sacdiya kulan shalay ay magaalada muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka soomaaliya u fadhiya magaalada waa safiirka dowladda kenya u fadhiya soomaaliya ayaa waxa aan la ogeyn waxyaabaha sida rasmiga ahaanta ah looga wada hadlay iyadoo dadka qaar ee dowladda dhaliilsan ay leeyihiin kenya ayaa qeyb ka ah dadka doonaya in la tuuro xamse ama guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe midkooda mooshinkan ayaa walaac cusub ku abuuraya xasan sheekh maxamuud oo furmaha dagaalka ku mashquulsan isla markaana dhieragelin u sameynaya ciidamada doonaya inay qabsadaan deegaanada isaga uu kasoo jeedo dhinaca kale wararka la xiriira ah isla soomaaliyana haddii aynu eegno madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku heyday magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan isagoo dhiiragelin u sameynaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee dagaalka ka dhankaa al-shabaab ku jira xasan sheekh oo warbaahinta kula hadlay beledweyne ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab wuxuuna iclaamiyey howlgal militari oo kooxda looga xureynayo meelo badan oo hiiraan ka mid ah sidoo kale shabeelaha dhexe iyo galgaduud ayuu sheegay in howlgallo culus ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda koonfur galbeed iyo jubbalandna uu diyaargarow xoogan ka socdo dowladda federaalk aada ayey raali uga tahay dadaalka dib u xoreynta ah ee ka socda galmudug iyo hirshabeelle inta uu shabaab joogo meel kamida dalkeena ma nasan doonno waan daba soconeynaa ka harimayno galbeedka hiiraan mar dhow waa laga waayi doonaa khawaariijta ayuu yiri madaxweyneha madaxweynaha ayaa ballanqaaday in dib u dhis iyo horumarin lagu sameyn doono guud ahaanba deegaanada lagala wareego kooxda al-shabaab isagoo ugu baaqay shacabka inay garab istaagaan ciidamada ammaanka ee dagaalka kula jira kooxda al-shabaab oo uu ku tilmaamay inay tahay koox imtixaan a oo soomaaliya dhibaato xoogan xilligan ku haysa iyadoo madaxweynaha uu ku hoyday magaalada beledweyne ayaa waxaa al-shabaab ay la wareegeen deegaan aan ka fogeyn beledweyne xoogaga al-shabaab ayaa si nabadgelya ah ula wareegay deegaanka tarajante ee duleedka degmada beledweyne oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda deegaanka tarajante ayaa masaafo gaaraysa soddon kilomitir oo keliya bari ka xiga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ee kooxda ayaa waxaa ka dhex muuqday xoogaga al-shabaab oo sii geliya gudaha deegaanka saraakiisha so, al-shabaab ayaa kulamo la qaatay dadka ku dhaqan deegaanka tarajante iyagoo ugu hanjabay in cid kastaa oo la shaqayso ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay ciqaabi doonaan sida laga soo xigtay dadka deegaanka wasiirka waxbarashada hirshabeelle oo labo cisho ka hor gaaray deegaanka tarajeenta ee gobolka hiiraan ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in dhulkooda ay ka difaacaan kooxda al-shabaab hase haatee taasi ma dhicin al-shabaab ayaa horey u la wareegay deegaanada caliganiy nuur fanax booco iyo burdaar oo dhammaantood ku yaalla bariga gobolka hiiraan tani oo la yaab noqotay isla markaana dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinaysa in isbeddel weyn oo xagga difaaca dhulka ah uusan jirin ciidamaduna al-shabaab ay ka saareen deegaano dhowr a laakiin kasaarista al-shabaab aysan daba socon in laga difaaco meelihii laga saaray مدعوينها صوماليا حسن شق محمود ايا وحا او قبيحان بحلقي كقا دي حمنو او علي ري علي قدوم يوكو حقينكي امني يا سياسة قبل كبنادر او كم شخصيات كيلسو شقي مدعوينيه ري سوماليا محمد عبدالله فرماجو مدعوينها صوماليا حسن شاق محمود او تحرا سو جيدين توزارة داري مهقو ذهى فدرال كي يدبو يشي سينتا xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka banaadir mudane ciise maxamuud guure gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ayaa loo magacaabay mudane maxamed axmed diiriye iyoboo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasada iyo amniga waxaana uu qabanayaa booskii laga qaaday caliyare cabdicasiis cismaan maxamed guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir basme caamir shakeyti ayuu isaguna beddelayaa basma waxay ka mid ahayd dadkii lasoo shaqeeyey maxamed cabdulaahi farmaajo mudane xasan maxamed jamcaali guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud mudane faysal caraale afrax xoghayaha guud ee gobolka banaadir caliyare cali oo bartiisa facebooka kusoo qoray kadib xilka qaadistiisa sida uu u arko ayaa tilmaamay yabo in isku dugsi ay ahaayeen oo isku luux ay wax ku soo barteen xafiiskanna horay uu uga soo shaqeeyey isaguna kalsooni badan uu ku qabo in uu wax badan ka qaban doono xaaladda iminka taagan iyo horumarinta xafiiska isagoo eebbe uga rajeeyey in xilka loo magacaabay uu u fududeeyo caliyare oo mucaarad ku ahaa xasan sheekh maxamuud ayaa u mahadceliyey in muddo lix bilooda uu fursad siiyey islamarkaana uu uga mahad celinayo madaxweynaha sida deg dega ah ee xilka uusan uga qaadin taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa ku dhegan caliyare oo waxay leeyihiin kaar wadaninimo ayuu xooqday markii farmaajo xafiiska uu joogay farmaajo markii uu tegay xasan sheekh maxamuud uu yimaadayna kaar qabiil ayuu xoqanayaa oo sheekada waxa uu rogay hawiyanimo ciidamo ka tirsan kuwa xoreynta deegaanka ee gobolka shabeelaha dhexe ee loo yaqaano macwiisleyda ayaa weerar ku qaaday deegaanka ceel baraf ee gobolka shabeellaha dhexe halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno katirsan ururka al-shabaab ciidamada xoreynta deegaanada gobolada shabeellaha dhexe iyo hiiraan todbtoddobaadyadii aynu kasoo gudubnayba dhaq dhaqaaqyadooda aada ayey u koobnaayeen hasehaatee waxaa lagu soo waramayaa in markii hore ciidankan ceelbaraf weeraray ay ka duulaan tageen deegaanka xarfooley waxaana deegaanka dhex maray waxaana dagaalka dhex maray ciidamada deegaanka iyo kooxda al-shabaab ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hogaanka ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka ceel baraf ay ku furteen hub badan ayna ku dileen laba ka mid ah kooxda al-shabaab waa sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka a al-shabaab ee aan ka wadno gobolka shabeellaha dhexe ilaa laga saarayo guud ahaan gobolka ayuu yiri mid ka mid a saraakiishii hogaamineysay ciidamada maxwiisleyda weerarkan ayaa waxa uu yimid xilli ay muuqdeen maalmihii aynu kasoo gudobnay in weerarada ka dhanka a al-shabaab hoosdha xoogan laga dareemay guud ahaan waanaga intaa tabinteenu xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono nabadgelyo